runtii sharaf weyn ayay caawa noo tahay inaan halkan joogno 29ka bisha 12aad 2023 dalka Djibouti ee caasimadiisa annagu hadda uu noo soo gabagabeeyay shir laba casho halkan uga socday laba wafdi oo ay kala hoggaaminayeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi fuudaasi sida uu tilmaamay wasiirku waxay ka kala koobnaayeen wasiiro iyo latariyaal iyo ergeyo iyo mumathiriin kale shirkaas runtii qodobo ayaa hadda lasoo saxiixay sida wasiirku sheegay oo aanu la isku afgartay waxayna qodobadaasi sii xoojinayaan heshiis sidii horey u jiray tan iyo 2012kii la galayay wadahadaladii kala duwanaa ee soo socday qodobada waxaa ugu muhiimsan qodob ah in dib loo furo wadahadalkii Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya halkaasna lagu qabto guddiyo farsamo oo soo fududeeya wadahadal masiirka waa arrimaha laga wada hadlayo lagu go'aamin doono ama xal waara loo gaarayo waxaana lagu heshiiyey runtii in muddo kooban kadib la isku soo laabto sanada soo socota bilaheeda hore in la isku soo laabto ayaa lagu heshiiyey arrimaha kale oo heshiisyadii hore in la fuliyo oo guddiyadaasina sababihii ay la fuli waayeen waa la soo daraaseeyo oo guddiyadaasi ay kasoo shaqeeyaan arrinta kale oo ah in colaadaha iyo gobollada iyo goobaha colaaduhu ay ka jiraan iyadana runtii in la joojiyo oo nabad iyo wadahadal ayaa lagu baaqay iyo gobol ay odayaasha dhaqanku ay hoggaaminayaan guud ahaan runtii wuxuu ahaa wuxuu ku soo dhammaaday jawi wanaagsan waxaana runtii fududeeyey fuudii iyo madaxdii oo ay dhabka ahayd in xal arrintan wadahadalkan inuu waddo saxa uu qaado wadahadalkana waxaa la ogyahay in muddo dheer uu fadhiyey oo sanadihii lasoo dhaafay oo dhan aysan aada uusan u dhaqaaqin muhiimna ay u tahay dadka Soomaaliyeed in wadahadalkani uu xal waara laga gaaro runtii waxaan ka mahadcelinayaa u mahadcelinayaa madaxweynaha Muuse Bihi iyo wafdigiisa waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo shacabka Djibouti oo martiqaad iyo soo dhoweyn iyo inay aada ugu faraxsan yihiin in la wada hadlo muujiyey waxaana rajaynaynaa insha allahu tacaala mustaqbalka dhow in wadahadalku horey usii dhaqaaqo natiijana laga gaaro waxaan mar kale iyo mar kale runtii rajaynaynaa dad bisil ayaa yimid goobta oo wasiirre iyo rubacdaa siyaasiyiin ba isugu jiray insha allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inay arrimahaasi ay meel fiican ay dhigsamaan qoraalkii na waxa weeye mar dhow waa saxaafadda waa la siinayaa heshiiskii la saxiixay waa hooyo waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee lambarkaas ku heshid. Haddii ay jiraan xubno ka tirsan shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.